إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. الله سبحانه وتعالى ورب حياته النجلي ونخلقه وهو نوعد وحكسة وأدونك يا آخرة مصلحة وقدرته وهو نوعد وحو ودبك نكجره. رب العزة سبحانه وتعالى وهو آدي آد نوبري وناجع يشرفت كجرتنا أو نوغها اللي أسرر إي أغلك إسلامك أسرر سيدة الله سعطان دينك إسلامك ميل وين أيك جوكتا حدي لها أدي لغو عيارنا أسرر وحويان وحي نغونا إسا وحبابعة ودبضا حدي لغو ناجينا وحو البوي وناكسنانا يان شرفت إلا أسرر إيا قيمها كجرة وحا لغا قرنكرا إنتا وحكرا لغا بلابن. الله سبحانه وتعالى وحو كتابك سكوليه رب على مويك وحدان يدي ستصنية إيا آياتك اللغو قرن إيا وحا كمد إنو إذي سميهي هوان أو أذنك جركي نكي سميهي هوان كاس أوتكو حسشان وآتكو دكتان وآتكو راحيستان وآتكو البكو اللولان. وهو رب شاهده سبحانه وتعالى رجع يدمر كدحده وإنه يالي مودة إيا الرحمة وليب الله بدأ إسقبته سعيل إيا النحريس قارة إنه إسقليه وأن مخلوقه إنت يبقر إسكو قدن وحيكت كميتة أرمها يابك بلان وإسره إسكالي هذا. قال كوحا وحكد دراسين إن حقوق ذا إسكوليهين سوتك إيا سوجده إسقبه أيضا إن بلان أي كراعبان أيام لبدا قوله أدنم لو ديب إلا قويري إسواناديه مركز إسدونيسان لكن أغلق مركز إسوو تكتان أفهم إيو وحكرا مقلل الآن إسكو أمال مريا مقرن إيو أو مركز لإسدوني أدبا لإسجع ليها أغلق مركز لإسرات تغانا تدوبري إنسان لجوغن بوق با تغان مل أو كسو آلان قران كارين قف والبان أو قرأ سلالي يهي قف كوحانا هيادين إيو أو ملي إسان لوجوغا أو كليغي يهي قف كالان أو يوقف كوحا بربورين إيه كوي طمان إسو دالي إيه كوى أن ولي وحبا إسو دالي إسكو سيبه عالي سويهين إلا إليهين طمان كاد دعاد أنيقا وحاويهين دلغات كيه اللي قوة دجوغ حتى إسبر الربان وطمان كوى إسو دالي وإسو ماشي قووك مريا ووحي أبدا كوى طمان بري ودجوغنا نوع عاسوك الأويان مركا قصة تن وقصة غريبة إن بدا مركا مثلا كوى رارسنا مركي الدنب أيان فهم ماشي أي كتمت مركا أن فهم أيان الرنهان ومدبرا مركا أن موضوعا حل أولا موضوع مركا حلك أي ماشي دباتل أي كتا أنت وحي نغطة حل نغطة كليا وحاد معنا إيجي كرتا هدى دولي دباتلين كأغراض هاي السئين الأغاتي مجتمع عبدان دبك هاي السئين دينتي إسلامك محيدك وغد أغمان دباتل وقود على أحكامتي دينتي إسلامك أودن باقود على أغلبة مركا داد سراد دولي هجاجوا هاي ما أغلي هجاجين ايان لا داد لبس كوري هجاجوا هاي ايا وحي حلين ايان وحي حلين ايان حلال كدق لا مسراد بي هجاج موحي هجاجين ايان اقل لا حدك اي حجين ايان سكذا اي بحين ايان صانك اي اسلام ايان ايا الدين تا اي رميسيين نوع كم اذا داد وحنك وناجوا هاي ما أغلي وناجين قران واما يا وي اضكت هاي إني ونجيان ما ندعي كرتوا مركبكم ماشي أوكيين وهالكا لكن تدكو هذي هل أرين كسر عن الله هايين وها حقيقا نقولنا أقلبوني ونكسنا الله هايين هذي ربي لقع عبسان لها أو قف والبا أو نفسي تربي أقبقا لها وقوق القفك كلا كلا يهانا أو ربي أقبقا لها أو قف والبا إسعران لي أروا كليقا أي ربي ورتقيسا وها جرا مجرين بوكا تاقنا ما تاقنا ذين حال أنبا لهيل لها لكن عالم كمركة يكتب دباتوين باعثتها قولك حقوق روحا حقا يقول دوانا يسد حقا يبوت قايبت أبوها الرئيسة روحا كبير دوانا حقوق مشتركة ونينك إياناك تلقوا إلى الجملة يدين عكستها
midna waxaan ka dhigi doonaa oo ka warami doonaa hadii Allah qadaro subhanahu wa ta'ala xuquuq laga rabo ninka oo inanta iska leedahay. Waxaan ugu dambaysii doonaa midda haweenta laga doonayo oo ninku ayada ku leeyahay. Haddaba xagga ugu horreeya labada qofood laga doonayo waxa weeyaan waa in ay noqdaan laba qofood oo isjecel oo walaal ah oo iswanaajira oo sidaba isugu xiran. sababtaas waa maxay? wax walba waa inay ka wada hadlaan oo ka tusan karaan wax walba dad ka midaysan waa inay yihiin oo wanaaga xumaantana iska celiya. waayo intaysan isguursan walaalay ahaayeen diintaa walaalaysay walaalnimadii islaamka oo awal isku xariiriyo walaala ku noqda lagu yidhi waxaa ku sii korortay mid aada u cajiib badan oo isku xiraan guur ah oo jirkooda laysi soo dhaweeyey. waayo allah wuxuu qur-aanka ku yidhi inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. mu'miniintu waa walaal oh islaaxa dhexdiinna ahadee ku dadaala ayagoo awal halkaa ku jiray oo maslaxada walaalnimada iswaaninta wax isisiinta ay ka dhaxayday baa haddana guurtii dhex maray waa inay sii laban laabaan noocaa weeye oo ay noqdaan dad isjecel isu naxariista. waayo rasuulka sala allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa ku yidhi irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, waa inay ayagu isu naxariistaan si alla ugu naxariisto dad iswanaajiya oo wanaagga ku dadaala waa inay noqdaan. waa qadiyada horo laga doonayo si fiican dad isugu xidhan ma ahan dad kala shakisa inay noqdaan labadan qofood, laakiin waa inay dad aada isugu xidhan noqdaan. arrinta labaad waxa weeye waa inay is aaminaan, qof walba waa inuu qofka kale aamino. hadday in yaroo shakiya kala qabaan ma wada noolaan karaan. in yaroo shaki ah maanta uu qof ka mida soo galo ee qofkood qofka kale ou tuuno aqalkaas burbur iyo dhibaataa ku soo food yeelatay, ilmahaana aabbala-aan iyo hooyola-aan baa soo gaabisay. maanta odaga iyo hooyada kala shakiyaan oo uu ninku ka shakiyo naagtaanu dad kale hoos uga wadaa, iyaduna ay ka shakido balaayo hoos ka wadaa kano, waa dhammaatay. waayo allah subxaanahu wa tacaala laba qofood iyo saddex iyo wixii ka badanba allah micigooda ah, dadka shirkadaana alla ayaa micigooda ah. wax shirka noqdana waxa ugu cajiib badan nin iyo naag isqaba. shirkadooda hadday wanaajiyaan aqalkoodu bayaxaw iyo barakow yeelanayaa, hadday khaa'iniin noqdaanna ilaahay dhexdooda ka baxayaa subxaanahu wa tacaala, markaasaa burbur iyo dhibaato halka alla ka bilaabaya. waxay aqalad u hagaagayaayo waa nooca laysmaga aaminsanaba, qofba qofka kale tuunsanya waxba ku tuunsan yahay. war funaanadda aada qabtid haddaad ku tuhuntid in uu dhargal iyo kuugu jiro wariir ka waran meel kasta waa ku cunin, waxaa leeda maradaa la igu jiraa, maradaa la igu jiraa, maradaa la igu jiraa, markaasaad maantana isxogin xataa jirku waa iska barbarani beenbeen kaleya wax ku cunayada la arag niyadaada saasa. islaanta aada qabtid waa maradaadii, inay mara kuu tahay rabbiciisa wuxuu yidhi ma taqaanaa hunna libaasun lakum, haweenyahay ninkaagu waa maradaadii, wa antum libaasun lahunna, haweenku aratir bay idiyihiin nimanku adinkuna haweenka aratir baad u tihiin. labis laka labiska maxaa lagu yaqaanaa in la dhowraa lagu yaqaana mara kasta midda ugu quruxda badan saddex maalmood gudaha waa wasaqaysataa, maradu markay wasaqaysata ma la tuuraa? laa, saabuun baa loo soo gadaa, waa la dhaqaa, waa la waraa, waa la feereeyaa, markaa ka gadaal baa la labistaa. islaanta aada qabtay marada aada qabtay sidaad u ilaalinaysa u ilaali, shaatigaaga waad dhowrtaa, wasaq markii gaarsana waa dhaqdaa, inantana ogow saddex maalmood biyahood ba hal mar bay wasaqaysan, dhaqid bay kaa rabtaa. haddii aadan dhaqinna shaatigu uu soo urud bidi kumar ka bato, maanta dambe gudaafad bay noqon, ayadii dhambe way soo urunba khalaas. markaasaad arkaysaa nin iyo naag ilmo isu dhalay oo isu soo uraya, qofba qofka kaloo sanka ka qabsanaya, xumaanta iskula joogaan. markaasi iyadu waxay ku leedahay waxaas ayaa i cadiidinaya banaanka iga yaallo banaankan kale aallah, isaguna wuxuu leeyahay wallaana ta hameel usoo hoyaadeen ee haddexgeen ka aadaa. marka noocaa weeyaan sababtaasna maxay ku dhacday saddex maalmood gudahood markii gabadha ku wasaqaysatay dhaqidday u baahneed buu dhaqi waayey, iyada markuu ninkaanu shanberi gudaheed ku wasaqaysatay way dhaqdaa toobkeeda gacmo dheeraha iyo maskanteeda way dhaqataa, way dhaqi kari weysay qof walba waa soo wara. marka dhaqidda la dhaqayaa waa maxay? waa in la waaniyo qofka, xaqa in loo sheego, xumaanta in laga manciyo, in loo dardaarmo, in la wanaajiyo oo laga soo galo wixii ilaahay yidhi ummaddaha lagu wanaajiyo.
taas wax goona isnaanayaan marka ikhwani hadda doonaysan aqalada inaan wanaajidan rijaalan wa nisaan rag iyo dumar ba gaata ilaahay subhanahu wa ta'ala erayada uu ku hadlayo sababta uu rabbi arati uga cabiray ninka iyo haweenta darbe isiyihiin waa wax ajeeb badan xigma aad u fog baa ku jirta la yiraahda waxay muslimiintu markay cabirayaan leeyihiin sida aan jirku aratir uga maarmin bayse ninka iyo haweenta u kala maarmin sida aratir kasta oo jirka saaran oo degdeg isugu bedelo baa labada qofal qof walbaaba degdeg isugu bedeli karaa xanaaq baa ku imaan karaa waxbuu ka caroon karaa xanuun baa dhicin karaa waxay u baahan tahay marka wanaag in laga sagaayo sida marka loo wanaajiyo loo wanaajiyo haddii kale waxba ma hagaagayaan abi darda sawjadiisa markuu la dardaarmayo muxuu ku yidhi kolkaan carooro iraali garay markaad carootaan ku raali garaynayahay sida haddaanna yeelina wallaahana wada noolaan doonin buu yidhi aqal ma wala dhaqayno marka rabbi ha laga bogo subxaanahu wa tacaala wanaajiya aqaladiina ninka iyo naagta waa inay is aaminaan aratir bay isiyiina dhar ha iska dhigteen si fiican dad isu aaminsan waa inay noqdaan oo qofba qofka kale kalsooni aad u weyn ku qabo xuquuqda kale laga rabaa waxa weeye ixtiraam waa inay is ixtiraamaan qofba qofka kale waa inuu qadariyo markuu hadlayo waa inuu dhegaysto waxa uu dirayo waa inuu ka yeedho waa inuu u dhagan nugul yahay waa kada ixtiraam ixtiraamkaas oo gaaya aad u cajiib badan gaaray taasaa la doonayaa laakiin xaggee ixtiraam ka jiraa odaga aqalka iska leh islaanta ilmaha iyo dhashay kaan wada joogno tii dhaheed loo dhaheed ilmayuu hooyadii ilmayuu aabihii laa ilaaha ilaa an af adagaa inkaar inu ku dhici weyde ma wax isugu yeeraya alarag war rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala waa wax qariib ah kaan wada joogno wey kaan wada joogno bal maa eelta magaceeda ku sheego oo inay sawjadiisii ou jeclaatahay muujiyo marka horeya taan wada joogno afkiisa wuu ka ilaalin wuxuuna ka baqanayaa haddii magaceesa ugu yeeraya la arag in la yidhaha waa jecelya oo haddii lagu yidhaha islaantaada waa jecelya maxaa ka fiican soomaalida waxay ta wax aada u qaab daran waxay qabaan hadday arkaan nin naagta u adeegaya waa sixrata alla taas way sixrata ninka haye sixir idinku dhacmayn baa qaab darana war haddii lays wanaadiyo ma sixir bay noqotay waa qariib waa sixrata lagu yihi waa sixrata haye goormay sixirtay sharcigaabaa saatan ahe war sooma aadna arkay xadiis saxiixa oo caaisha laga waraysanaya nabiga sala allahu calayh wasalam rasuulka ka waran baa la yidhi markuu aqalka joogo kaana fii mihnati ahlii bay tiri haweenkiisa u adeegi jiray sala allahu calayh wasalam salaada markay soo xaadirtana hore ayuu ka tegi jiray adeege ayuu ahay adeegi aqalku ka shaqaynayay waa khayru khalqillaah sala allahu calayh wasalam dumarka nabigu maxay ku odhanayaan mararka qaarkood rasuulka annagoo la jiifnaa marada aan kula jiifnay dhiigga xaydku naga gaarayay rasuulku inta naga qaado oo dhiigga xaydka meeshuu ka gaaray ka soo dhaqo ayuu ku dukanayay nimanka annagu maxay qaban soomaalida naha iisoo dhawaani wejiga nabraga soo baxayaane naag xayd qabta dhig kuu soo dhawaato subxaanaka yaa ilaahay yuhuuddaa wuxu galeen ilaa yuhuuddaa saa qabta mowtaa ina naag dhiig qabto loo soo dhawaan waa ra'yi yuhuudeed ilaahayna uu ka sheekeyay nabiguna aad ba uga hadlay in yuhuuddu waxaa qabto hay oo naagta laga dogo aqalka looga baxo waxaad arkaysaa haddii iyadoo nabra kugu yeelin la arko ma naag dhiig qabtaa kugu neefsataa lagu leeyahy haye subxaanaka yaa ilaahay war xaggee waxaan laga keenay umu salama waxay leedahy anoo rasuulka la hurdayay ayaa dhiigga xaydka ga yimid wantaga dharka loogu talagalan soo xirtay rasuulku uu arka ma dhiiggaa kugu dhacay haa kaalay la soo jiifta wuri hal go ayoo la hurday bay tiri nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh marka caaisha ka sheekaynaysa nabiga dhaqankiisa marka dhiig xayd uu nagu dhaco farjigeenna bis ayuu mara nabigu ku aadi jira bay leedahy jirkanaga intiisa kalena caadi bay uahayd nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh haye markaan wax cunayno meesha aan anigu afkayga ka qaado nabigu afka saara jee dhareerkaygu meesha ku yaallo biyaha meeshaan ka cabo caanaha meesha dhareerkaygu ku yaallo nabigu ka cabi jira leeda caaisha radi allahu canha haye adigana maxaa leeda waaba ka faaninba islaanta aad qabto inaad wax la cuntidiyo dhareerkeeda inaad tidhaa waa dhareerkeeda walaalay waa carfaya iyo waxaas waaba ka faanin sisi kale golata golada ciyaal elfiska la yidhaha ciyaalsiyaha loo yaqaano maa intay banaanka joogaan aan jecel waan jecel abaayaday weeyaan hadhowdiina mabaanti waa dameer cusub si kale ba noqonba markoona wuxuu yihi abaayaday weeyaan wadnaha iisaas weeyaan waa tida haye biyaan ka dhex arkaa hadday biyaha ka dhex arkta waxaan marka dambu nacdo subxaanaka ya waa la ilahay ka baqa subxaanahu wa tacaala waxaan wax jira maahan